deegaanka beeye garaaca ee ka tirsan degmada lug haya ayaa waxa lagu soo waramayaa in ay biyo la'aan baahsan ay soo food saartay dadka degan deegaanka beeye garaaca deegaankan oo kamid ah deegaanadii ay sida baan u saameysay duufantii sagar ee ku dhufatay xeebaha gobolka awdal hadaba waxa khadka telefoonka igu waramay wariye abdulla cali yuusuf oo isoo ku sugan deegaanka beeye garaaca ayaa waxaan wax ka weydiiyay xaaladda hadda ay ku sugan tahay deegaanka beeye garaaca abdulla waxaad iga warantaa xaaladda hadda ay ku sugan tahay deegaanka beeye garaaca waad maqsantaan dhahamba deegaanka beeye garaaca waan maanta ku sugannahay duuba hamba kama soo kaban nabaradii ama dakhradii iyo khasaarihii ka soo gaadhay duufaantii sanad ku dhufatay deegaanadaasi guud ahaanba tuuladii beeye garaaca maanta magac oo keliya ayaa ka hadhay gabi ahaanteedna waa la soo raray waxaana ay soo barakacday deegaan kale oo 8 kilomitir u jira deegaankii hore ee ay ahaan jirtay halkaas ayay maanta dadkii ku sugan yihiin dhisma ayaa ka socda waxaa horkacaya howlaha gabi ahaanba dib u dejinta ah ee la wado salaadiinta deegaankaas oo hormuud ka yahay suldaan ismaan ducaale diriir iyo weliba salaayada dhaqameedada kale ee deegaankaas oo kaashanaya mas-uuliyiinta degmada lukhaya iyo garba dadar marka howlahaasi ayaa ka socda laakiin waxaa muuqata inay deegaan ay nolosha adag tahay ahayd biyo la-aanto ay ahayd arrinta keliya ay ka cabanayaan xaaladooduna waxay ahayd mid aad u adag waa tahay waxa hadda ugu daran ay ka cabanayaan dadka ku dhaqan deegaankani maxay tahay waad garan kartaa gabi ahaanba tuulo barakacsan oo maanta dib loo yagleelayo oo deegaan cusub soo degtay waxa ugu badan ay ka cabanayaan waxay ahayd biyo la-aan todobadii bisha ayaa booyo biyaha oo ay hay-adda unicef kareysay oo degmada lukhaya ka shaqeysa ay biyo u dhaamisay halkaasi ugu shutay wixii taasi ka dambeeyay booyadii oo cadilana awood u helaya biyo la-aanta ay tahay deegaankaasi midka ugu daran waxaan ka badnayn sida ay sheegeen dadka deegaanku 10 foosto iyo 4 caag oo maad aragtaa kuwa jirikaanada 20 qaadka ayaa maalin walba ceel gacanta lagu soo duuliso oo ku yaala deegaankii garaaca ee hore ay kasoo barakaceen ay booyad saaraan gaaliiska rabaa oo ay u doonaan dhulku waa kulayl cimiladu way isbedeshay dabaylo badan ayaa dhacaya ma aha markaa sida lagu yaqaanay si ka duwanayay maanta cimiladu tahay taasaa markaa saamaxay qofka inay ku filaadaan in ka badan 5 litir iyo wax ka badan mooya wax ka yar inay ku filaadaan biyo la-aantaasoo markaa aanay biyihii yihiin kuwa maalin walba halkaas loo marayo 8 kilomitir loo soconayo ayaa ah maad aragtaa oo aan lahayn bahaybtooda ayaa ah ta ugu daran ay ka cabanayaan tahay waxaan ognahay in deegaankan beeye garaaca ay ka mid ahay deegaanadii ay sida baan u saameysay duufaantii ma jirtaa wax ka cabanaya dhinaca raashinadii kala duwanaa ee la gaarsiiyey deegaanadaasi marka laga imaado xagga biyaha maya maya taa kama cabanayaan cunto way haystaan oo hay-ado badan iyo gubad badan baa soo gaadhay dib u dhis way samaynayaan oo jiingado iyo maad aragtaa looxaan iyo waxyaaba lagu deeqay way gacantay ku hayaan iyagoo isku tashadeen oo maad aragtaa guryihii dibba u yabyabanayaan laakiin raashinkii la haystay biyihii lagu karinaya ayaan haba yaraatay meesha jirin haddaba wax tallaabooyin ah oo ay qaadeen mas-uuliyiinta yoodayaasha ku dhaqan deegaankaasi ma jirtaa ilaa iminka iskarogadan aan ku sheegayo deegaankan garaaca biyaha u dhaaminaysa waxaa abaabulay dadka deegaanka oo suldaan ismaan ducaale oo horkacaya ayaa abaabulay dadku markaa daneeradooda ayay dhaarsanayaan dadkii deegaanka weya kuwaasi oday dhaqameedadiina booyadahaas ajaa iskarogooyinka biyaha ayay abaabuleen maanta saxaafadda ayay ku marti qaadeen deegaanka inay soo arkaan sida cimilada iyo waxaas oo dhan yihiin ujeedadooduna waxay ahayd inay warka dhayladhaanta dhinaca biyaha ee ay sheegayaan ay jiraan waxaa kaloo sidoo kale kusoo marti qaadeen mas-uuliyiintii degmada lukhayo iyaduna daayar cabdillaahi diriyad cabdillaahi daxoodu isaguna joogay halkaasi uu kala qayb galay dabcan ballanqaado waa la sameeyey hay-ada maxalliga halkaas iyaguna joogay ballanqaadada ugu badan iyo dadaalada ugu badan ee ay wadaan waxa ay tahay inay bulshada gaarsiin yaan qayladaasi ku aadan inay biyo maanta tuuladaasi gabi ahaanteedba u haraad qabto aad iyo aad baad u mahadsantahay cabdulle waa jamaal cumar tubeec telefishinka caalamiga ee badacas 24 tv magaalada boorama